halkan caawa waxaan isugu nimi laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inaynu xusno maalinta qaranimada Soomaaliland oo ah 18 May oo ku beegan sanad guurada 1900-aad markii ayna Soomaaliya kala soo noqonay madaxbanaanideen. Magaalada Burco 1919-kii 5 May waxaa ku kulmay 17 madax dhaqameed oo matalaya Jamhuuriyadda Soomaaliland. 17 madax dhaqameed waxay ku heshiiyeen 6 qodob oo dan u ah reer Soomaaliland. Inaga reer awdal walaaleyaal waxayna khusaysaa haddaynu nahay dadkii iyo gobolkii sameeyey Soomaaliland. 1919-kii magaalada Goorama waxaa lagu aasaasay dhismihii dowladnimadii Soomaaliland. Markii jabhada laga soo noqday, jabhadii labada sano talisay mooyaane dowladnimada Soomaaliland waxay ka bilaabantay magaalada Goorama. Inaga reer awdal waxayna saaran mas-uuliyad gobollada kale aan saarnayn. Mas-uuliyaddaas waxay tahay inaynu difaacanno Soomaalilanti aynu samaynay, inaynu ka difaacanno cid walba oo hagardaamo ku wata. Walaalayaal, reer Goorama calanka Soomaaliland bay sameeyeen, heesta calankay leeyihiin, wargeyskii horeeya Soomaaliland Goorama lagu sameeyey, dowladnimada Soomaaliland halkan baa lagu sameeyey. Waxaynu ahay dadkii ugu horreeyay ee u gurmada markay islaynayeen dadka walaalaheena reer Soomaaliland. Waxayna saaran mas-uuliyad ka duwan gobollada kale. Mas-uuliyaddaas maxay tahay? Inaynu dimuqraadiyaddii aynu Goorama ku dhisnay inaynu difaacno. Waxaynu ka difaacaynaa cid walba oo ku soo duuleysa dimuqraadiyaddii iyo geeddi-socodka Soomaaliland oo ugu horreysa xukuumadda hadda jirta. Dowladnimada hadda joogta reer Goorama way ku xoolo beeleen. Waxaad maqashaan mujaahid baa horna waa loo soo mujaahid, waddanka waa loo soo dhintay, dad baa usoo dhintay. Inagu waa ku xoolo beelnay. 6 bilood baan Soomaaliland halkan ku haynay. Dadkii xoolaha lahaa halkan bay ku xoolo beeleen oo 6 bilood bay masruufayeen. Lacagtii kiibaarka markii la bedelayay ee lacag Soomaaliland sameynayay, dadkii ugu horreeyay ay saamaysay reer Goorama ahayd. Marka walaalayaal, inaga dan ka duwan gobollada kale yaayna saaran. Marka waxaan jecelahay reer Goorama iyo reer awdal iyo gobollada galbeedku inay ku baraarugsanaadaan inaan Soomaaliland wixii ay samaysteen iyo xoolahoodii inay tahay cid laga yeelaya inay Soomaaliland hagardaamisana ma jirto. Haddaynu ka cabanayna maamulka jira, inaga reer awdal waxayna saaran qodobadii lagu heshiiyey qodobka 5-aad waxaa ka mid ahaa in Soomaaliland la wada yeesho si simanna loo qaybsado. Qodobkaasaynu u baahannahay inay reer awdal ahaan ka duulo oo inu nidhaawa wixii lagu heshiiyey san ma ahayn. Xukuumadda hadda jirta haddee sida ay ku dhaqmasiyo dowladnimadu san ma ahayn. Waxaa loo baahan yahay in sidii lagu heshiiyey lagu soo noqdo, wayna ahayn in deeb Goorama tuugii la sheegay inay dib u soo noqdo. Qodobka 2-aad waa halkan la isugu yimid waxa weeye. Xisbiyada mucaaradka waxay doonayaan dalka sidii madaxweynaha loogu wareejiyey inuu isla ku wareejiyo. Soomaaliland maalintii doorashada 2017-18 November la galay, madaxweynaha si wanaagsan baa loo doortay. Waa loo codeeyey wakaa madaxweyne ku-xigeenkii fadhiyay iyo xisbigii u codeeyey si wanaagsan baa u aqbaleen oo may diidin. Madaxweynuhu kuma madaxweyne ma noqdeen haddaanay xisbiyada mucaaradku aqbali lahayn. Maanta laga yeeli maayo madaxweynaha shalay toole si sharaf la loogu aqbalay. In maanta uu hagardaamiye ku sameeyo geedi socodka Soomaaliland lagama aqbalayo. Inaga waxay noo diyaara haddaynu xisbiyada mucaaradka inaynu wax walba oo aynu dimuqraadiyadda ku soo celinayno inaynu diyaar la noqono. Soo diyaar lama nihin. Maxaa diyaar inaga ah inaynu dimuqraadiyadda difaacno, inaynu doorashooyinka difaacno, geedi socodka Soomaaliland sida ay ahaanay inaynu difaacno? Yaa walaalayaal, inoo yaala.